wararka naga soo gaaraya magaalada Baladweyne ee gobolka Iiraan ayaa sheegaya in ay sii kordhayso dhibaatada fatahaadaha wabiga Shabeelle oo ka geysanaya xaafadaha magaaladaasi waxaana gabi ahaanba xirmay adeegyada muhiimka ah dadka magaaladaasi ku nool sida wararka aan ka helayno magaaladaasi ayaa waxay sheegayaan in fatahaada meelaha ay saameysay ka mid ah isbitaalka guud ee magaalada oo adeeg caafimaad u hayay shacabka ku nool magaalada Baladweyne ee gobolkaasi Iiraan. Howlwadeenada caafimaadka isbitaalka magaalada Baladweyne ee gobolka Iiraan ayaa sheegaya in dhibaatada gaartay isbitaalka magaalada ay saameyn ay ku yeelan karto dadka u baahan adeegyada caafimaadka. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gurmado isbitaalka oo biyo aad u far badan oo ka dhashay daadadka gudaha u soo galay. Waxaa soo baxaya faahfaahin ku saabsan khasaare nafeed oo ka dhashay wabiga Shabeelle oo maalmo ka hor ku fatahay magaalada Baladweyne oo ah xarunta gobolka Iiraan. Wararka naga soo gaaraya magaalada ayaa waxay sheegayaan in fatahaada wabiga ay sababtay dhimashada 10 ruux oo biyo markaasi ay siyaabo kala duwan ay u qaadeen. Cabdi Cali Aadan Duuliye, Goobjo, Muqdisho. Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay, waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin. Qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay koronto si sax ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysa qalab sax ma yahay, fiilooyin guriga ku jira fiilooyin sax ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab sax ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarsan, horena u ure mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida kaliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanayaa ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warneo Ilaahay kaga baqan dadka qalabka aad u keenaysaan. Oo waxaan laga quustay aan dalalka dadka soo saaray dalka ma ogolana in laga isticmaalo ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday dalkiisa uu isticmaalo dalkeena keenina ka daaya.